بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا ونكسن داود يالك سود وادا برنامج كان حقي حق إس إس تي في كيبل. برنامج كان وحنكجا هذي دونا طبعا وده هذا الذي سومالي هي سومالي لان حقي كدن بيين واحد شري رجل وزارة دل كيثوبيا إن وده لبده سميني إن كستو ده لداسي أيهم غدين كوان من دلهاين ما دام وفشل ما يقرشه ورئيس الوزراء إثيوبيا كدونا يي إن مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو وكجيو مقال له هرجيسا عاصمة الصومالي لان بلس حكومة الصومالي لان أي جنف ككلو فطي قرشاس إسلام مركزنا سوتشين تاسي أي وحكم الجيران كتل مانتي إسلام مركزنا أي شجعان إن فرماجو وسن إيمان كرين مقال له هرجيسا هذانا واحد شري إن رئيس الوزراء إثيوبيا وولد هذا لسيو ذي سدي أي قوة هذا للعين سوماليا هي سومالي لان هاتن ورر أي كسو كرديا قرشها سيو وذي رئيس الوزراء دلك إثيوبيا أبي أحمد علي كؤدن سدي أي قوة هذا للعين حكومة ذها مقدسة هي هرجيسة سودو الكاسو نور هذا ما سنت دواداش وسلام لنا هربان طبعا دواداش ولود هني إن قرشها شيء أبي وذي أي سعوين kadib markii labada dhinacay aad u kala fogaadeen ee qorshayaasha oo abi wada waxa kulana oo gacan ka helay safiirka Mareykanka ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya u fadhiya Yamamoto sida uu qoray wargeys ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia oo lagu magacaabo The Reporter waxa uu sheegay in qorshayaashii iyo dadaaladii uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waday u dambeeyay kuwaasi uu doonayo in ay isku soo hor fadhiistaan madaxa labada dal oo wada hadalka ay dib ugu furmaan ay u muuqdaan kuwa fashilmay waxa wargeys ku leeyahay marka hadalka kulkulul oo muddooyinka u dambeeyay madaxa labada dowladood ay hawada isu marinayeen yaa keenay in uu qorshahaasi socon waayo oo uu fashilmo sida sidoo kale wargeyska uu qorayo waxa uu sheegay in dadaaladii abiy ay u muuqdaan kuwa fashilmay oo socon waayay kadib markii labada dhinac ay umuqdeen kuwa aad u kala fog oo aan diyaar u ahayn in ay soo hor fariistaan kadibna ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay kala tabanayaan sidoo kale marka aad fiiriso konfurta iyo waqooyiga halka ay kala joogan iyo sida ay u kala fog yihiin gaar ahaan Soomaaliland oo iyagu maartay aad aan u doonaynin in Soomaaliya dib ay ula midoobaan taa bedelkeena doonaya inay noqdaan dawlad ka madax bannaan Soomaaliya oo ka go'day oo iska isu maamusha iyo konfurta waxyaabaha ay doonayso ee ku aadan in ay dib u midoobaan labada dhinac ayaa keenaya in aad loo kala fogaado oo labada dhinac ay waxa weeye laga waayo wax isu tanaasul ah iyo inay soo hor fariistaan marka sida uu wargeyska xusay labada dhinac midkoodna waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay soo hor fariistaan oo ay isu yimaadaan oo ay kulmaan gaar ahaan si guud markii loo fiiriyo in madaxda labada dhinac madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliland موسى بيح عبدي حلديد إن أي صار فلسطين أو أي وضو كلمان بين لبضة دي نعبو حوية كوكا عن سيرين أو أي ديدين تامركو حيك كان تيب ورقيس كيولي إن أي آدو سيكل فقادان أو أي فاشلمان دادا الذي هو ذي رئيس الوزارة إثيوبيا أبي أحمد وأنا قيم بلو قسند كان إن مر حوية أي أدسوا وكو كلمان مدحوينها صوماليا إيو مدحوينها صومالي لان قرحان حفيز كا رئيس الوزارة إثيوبيا إن كسو أي سنشيرين wax mira dhalaha oo ka soo baxay oo labada dhinac ay la kala wadaageen dadkii ay matalayeen laakiin kulan wuxuu ahaa is arag aha oo dabcan ay si hoos u wada hadleen waxyaabaha markaas ay kala tabanayeen taasoo keentay madaxweynaha Soomaaliya markii uu Muqdisho tagay in uu ka garaabay oo raaligelin uu ka bixiyay waxyaabahii ku dhacay reer Soomaaliland ee ka soo gaaray dawladdii dhexe oo hoggaaminayay Colonel Maxamed Siyaad Barre marka labada dhinac marka waxa hadda muuqdaan inay aad u kala fog yihiin oo aysan isku soo wax isku soo dhawaanshaha oo labada dhinac ay wax wada hadalaha aysan muuqanin taa marka waxa ay keentay in dadaladii rasuulaha Ethiopia ay u muuqdaan kuwa aan waxba ka socon oo aan midal noqonin oo fashilmay sidoo kale dadalada rasuulaha Ethiopia uu waday waxa qayb ka ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Abiy Ahmed muxuu ahaa ambassada Donald Yamamoto oo isaguna lug ku lahaa dadaalada reer Soomaaliya Ethiopia oo waday ay ku doonayaan labada dhinac inay isku soo hor fariisiyaan marka waxa muddo in labada dhinac oo kala fog ay keenayso dadaaladii la waday in ay waxa weeye guulaystaan ay guul dareystaan marka sida muuqata dad doono Soomaaliyeed waxay qabaan in xalka
Somaliland iyo Soomaaliya uu ku jiro ama waqooyiga iyo koonfurta uu ku jiro in iyagu ay si guud u wada hadlaan iyagu ay isla dhaadhaadin dawladda shisheeye oo deriska ama maartay meel kale ka yimaade laakiin iyaga oo wada hadlo oo isu yimaada uu yahay waxyaabaha ay xal ku gaari karaan ee waxyaabaha maartay ee ay isku haystaan ee labada dhinac kala tabanayaan ay isugu soo gudbiyaan marka si kastaba waxa muuqata dadaaladii iyo qorshayaashii cusbaa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu waday in ay socon waayeen oo ay waxa weeye xiisada labada dhinac ka dhaxaysana ay iska maartay si ay tahay gaar ahaan Soomaaliland oo iyagu waxyaabo badan ka tabanaya koonfurta Soomaaliya gaar ahaan dawladdii maartay Siyaad Barre oo ay sheegeen in dhibaato badan ay kasoo gaadhay ilaa haddana waxyaabaha iyaga ay doonayaan ee koonfurta ka doonayaan ay tahay in ay madax banaani la siiyo Soomaaliland oo ay noqoto dawlad maartay si iskeeda isu maamusha oo waxa weeye Soomaaliya ka madax banaan taas oo wali waxa weeye iyaduna ay diidan tahay koonfurta oo ay doonayso in dib labada dhinac ay u midoobaan marka wali marka ma muuqdo wax saansan aha oo ku aadan in labada dhinac ay soo dhawaadaan oo ay wada hadlaan sidoo kale dawladihii ka horreeyay dawladda hadda federaalka ay jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo xiliyadoodii waxay ahayd xiliyadii ugu muhiimsanaa ee ay labada dhinac wada hadlayeen ee hoggaamiyasha labada dhinac xitaa ay is arkeen laakiin dawladda hadda jirta intii ay timaado waxa muddaa in aad loo kala fogaaday welina ay sii kala fogaanayaan labada dhinac oo aysan jirin wax sansaan oo muuqata oo ku aadan in ay isa soo horbarisaan hoggaamiyasha labada dhinac iyo in maartay wadahadalkii uu dib u furmo si ay uga wada hadlaan qorshayaasha iyo waxyaabaha markaasi labada dhinac ay isku diidan yihiin iyo waxyaabaha ay isku hayaan iyo waxyaabaha u baahan in si maartay wadajira looga wada hadlo oo xal looga gaaro gaar ahaan tabashada waxa weeye Soomaaliland marka si guud markaan u qeexno waxaan moodaa qorsho walba oo socday inuu fashilmay oo labada dhinac ay aad u kala fog yihiin inay isku soo dhawaadaan waxyaabaha keenayna waxa ka mid ah in dhinacna uu taagan yahay aan dib u midoono dhinacna uu taagan yahay kula midoobay mahay dawlad madax banaan baan ahay waxa weeye waana ay aqoonsata oo aan u wada hadal hadii wada hadal xitaa noqoto laba dawladood oo jaaraha oo Soomaaliyeed oo waxa weeye xiriir uu dhaxmari karo oo waxa weeye wax badan uu dhaxmari karo maadaama aan jaarnahay dhinacna wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dib u midoono oo midnimada Soomaaliland soo celino gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed ay dib u midoobaan dawladda Soomaaliyeedna ay dhalato marka labada dhinac marka halka ay kala taagan yihiin marka aad u fiiriso waxaad moodaa in aad loo kala fogyahay welina la sii kala fogaanayo oo aysan jirin wax saansan ah oo muuqata ee maaratay heshiis ay gaaraan waqooyiga iyo koonfurta in waxa weeye laga wada hadlo waxyaabaha maaratay jira dadaaladii marka hadda ay wadeen rasaaraha Itoobiya iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo fadhiya Yamamoto waxaad moodaa inay noqdeen kuwa u muuqda halbacaad lagu lisay sida hadda wargeyska uu leeyahay waxaa keenaya in dadaaladii ay fashilmaan hadallada kulkululaa ee muddooyinka dambeeyay ay maaratay isu adeegsanayeen labada dhinac iyo maaratay in ay aad u kala fog yihiin oo wax maaratay kulan aha iyo wax sansaan oo muuqata inay wada kulmaan aysan jirin marka sida daraadeed wargeyska warbixintaas ba hadda waxa weeye uu soo saaray abiye in qorshihiisi uu fashilmay waxa dhici karta marka hadii qorshihii hore lagu doonayay in labada dhinac isku soo horfadhiisiyo uu fashilmay in laga inaan laga daalin oo wasaaraha Itoobiya ay isku dayo inuu maartay mar kale uu tallaabooyin kale iyo qorshayaal kale oo uu u marayo waxa weeye wadooyin kale uu qaado si uu labada dhinac isugu soo horfadhiisiyo marka sidoo kale maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya asagu uu isbeddelkii Itoobiya ka dhacay uu waxa weeye ku soo baxay wasaaraha Itoobiya uu noqday sidoo kale tabilada waxa weeye la sharaf nabadeed la siiyay waxa uu isku dayaa in uu maartay sidii biladii u sii kasban lahaa sidii maartay amaan kale iyo maartay waxa weeye dadaalo kale uu muujiyo oo magac iyo sharaf uu ugu heli lahaa iyo sidii uu u noqon lahaa hoggaamiye u muuqda in uu wax ka bedeli karo khilaafaadka geeska Afrika iyo khilaafaadkan ka dhex taagan ama Soomaalida ha noqoto ama maarta wadamo ka mid ah kuwa maartay geeska Afrika ha noqdaan marka isagu wuxuu isku dayaa in uu biladii sii xajisto oo uu sii xoojisto iyadoo ay eedeymo kala duwan ay uga imanayeen maarta dadka qaarkii oo dhaleela siyaasadiisa ama gudaha Itoobiya ha noqoto ama gudaha Soomaaliya ha noqotee isaga marka mar walba isku dayaa sidii magac iyo sharaf u ahaan lahaa biladana uu u sii xoojisan lahaa una isugu day lahaa
سيدي ولبدا دينا سيسو هرفوريسين لا لكن لبدا دينا وحي أموغدان إن وحيابها أي ربطان كوضاها أي وحيابها أي دونيان أي دينا والبا أمارتي صواب بندغي إن يهين كواقات وكلفوك سادرات دينا أي سن معقول هاين هادا إن أي سيسو هرفوريسين أو أي كوضا هادان وحيابها أي كالتبانيان أدبال ما سنتهي لك عصو واي wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland marka la yiraahdo suuragal ma tahay in ay wada hadlaan macquul ma aha sida muuqata marka fiirso in kasto dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan iyaga ayaa Soomaaliha oo isfahmaya ha wada hadlaan waxyaabaha jirana ka wada hadlaan wixii tabashay la kala qaban hayso soo bandhigaan halkaas marka halaga ambaqaado waxyaabahi markaas lagu heshiin lahaa ee labada dhinac ama ay ku kala tagi lahaayeen ama maarta ay isugu soo noqon lahaayeen markii ay ku midoobi lahaayeen marka in ay labadooda wada hadlaan waxa diiday halka ay kala joogan baadiyays dadka ay isugu dhaw isku dhaw yihiin oo maartay madmadowga dhaxyaal uu yahay wax iska sahlan oo laga wada hadli karo waxa laga yaabaa in ay soo horfaristaan oo ay wada hadlaan laakiin halka ay kala joogan oo aad u kala fog ba keenaysa in ay san ku dhirin labadooda in ay wada hadlaan tusaale ahaan konfurta marka dawladda federaalka waxa aaminsan tahay midnimo ayay leedahay Soomaaliland midnimo ma rabta in la kala tago oo waxa weeye laba dalo darisa amal la noqdo ay rabta oo waxa weeye aan ugu soo shaqo jaaminayada maamulkeeda iyo waxa weeye dowladdeedana ay wadato waxa weeye loona aqoonsan inay tahay umad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka go'ay oo dowlad madax banaanaha saasna caalamka uu ku aqoonsado marka halka la kala joogo ba keenaysa in waxa weeye aan la wada hadlin laakiin haddii dhexdhexaadin la dhaho waa laga yaabaa inay is arkaan laakiin wax midnimo la dhaho hadda waxa mudda inay aad xawaye u fogtahay oo aysan macquul ahayn welina la sii kala fogaanayo weliba dowladda hadda jirta federaalka markay timaaday aad baa loo kala fogaaday labada dhinac markaa fiirsa labada dhinac kala hoggaaminaya iyo maartay qaabkii hadda Soomaaliland ayagu ay aaminsan yihiin in loola dhaqmo markii dowladda hadda ay jirta ay timaaday baa wuxuu keenay in aad loo kala fogaaday wadahadal markay inuu dhexmaro waxa weeye wax fudud ma aha marka dil laakiin labada dhinac ay daacad ka noqdaan in la wada hadlo heshiiskiisa waa meeshiisa laakiin heshiis waxa ka horreeya horta in la soo horfadhiisto oo la wada hadlo haddii labada dhinac marka inta tanaasul la yimaadaan iyo bisayl siyaasadeed la dhaho horta heshiis hayno dambeeyay laakiin aan wada hadlo oo aan wada fariisana macquul weeye in maarta ay soo horfadhiistaan laakiin in heshiis midnimo la gaaro oo ay wada hadlaan waxa mudda inay tahay mid hadda aan dhaweyn gaar ahaan marka loo eego labada dhinac halka ay kala joogaan oo aad u kala fog. Aad bal maasan tahay ilkaca soo waayay intaas ku soo gabagabeynayna barnaamijkaasi Ilaahay waxa ka rajaynaynaa in safkarad iyo hadal wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiya uu dhex mariyo labadaasi maamul aad u kala fog islamarkaasina ku kala doodaya in guutaaguna muqadas yahay ama midnimadu ay muqadas tahay. Waayahay qur-aanka Ilaahay baa muqadasa waxaan leenahay wax walba oo ka sukeeya waa laga tanaasuli karaa waana la isu iman karaa marka in la wada hadlo ayaa maartay muhiima intaas ku soo gabagabeynayna barnaamijka tan iyo kulanta dambe waa Nuur iyo Barheel kacsoo idin leh sidaas iyo nabadiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.